gudoomiyaha guddida wanaag fristiga xumaan reebista Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan ummada muslimiinta u hambalyeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan ee fowdayna ugu soo haysa awgeed waxaana bulshada reer Soomaaliland meel ka soo ay joogan ugu baaqay inay bishaasi ka faa'iideystaan walaalayaal waxaan warbaahinta maanta insha Allah ta'ala inaan muslimiinta walaalaha ka baraarujiyo u soo fadhiistay in marka waqti qaali inay soo qaabilsan yahay ilaahayna subhanahu wa ta'ala muslimiinta wuxuu ugu talagalay xilliyo maaragtay ay faa'iideystaan khayrka ay badsadaan xilligaasna ilaahay subhanahu wa ta'ala cid u gaarsiiyay inaan iska dayicin aynu dhamaanteen kooda baraarugsanaano waxa walaalayaal inagu soo foole ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaanu ka baryaynaa inuu gaarsiiyo kulle muddo kooban bay naga xigta runtii muddada kooban haddana dad nasiib u yeelan waayo kulle way jiri doonaan laakiin fariinteedana waxaan u dirayaa cidda nasiib u yeelata ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo bisha rabadaan uu ku simo inay ka faa'iideystaan bisha rabadaan bisha rabadaan walaalayaal waa bisha qura ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku sheegay 12 bilood waana bisha uu ku jiro habeenka sanadka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee habeenka leylatul qadriga marka ka fadli badan dhowr iyo 80 maaragtay dhowr iyo 80 sano habeenka qura ka fadliga badan leh ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku tilmaamay marka leylatul qadr khayrun min alf shahr inuu marka yahay mid kun bilood ka fadli badan walaalayaal waqtiga qaaliga ah ayna soo qaabilsan waxaan walaalaha muslimiinta u dardaarmaynaa ama ku baraarujinaynaa inay ka faa'iideystaan si ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dunuubteena nagu dhaafo waxaaba aynu kaga faa'iideysanayna walaalayaal waxa ugu horreysa inaan toobad keenno oo ilaahay u toobad celino bishaana marka xaqeeda aynu marino oo soomka iyo salaada iyo tahajudka intaba aynu ku dadaalo waxa kale oo walaalayaal baraarujin lahaa dad badan oo waxa jira dhibaatooyin fara badan ku xeeran yihiin dadkaasi inay bishaa ducaystaan inay ilaahay u toobad keenaan in dhibaatooyinkooda ilaahay u bandhigaan oo marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gurmad weydiistaan aad iyo aad bay muhiim u tahay walaalayaal chance-ka qaaliga ah inaynu ka faa'iideyno bishani waa bil walaalayaal chance-keenna aad ugu qaali ah waxaa jira walaalo badan oo kala horeyn la soomayay ama waqtigan la soo gaaray laakiin maanta aan nasiib u helin innaguna maanta haddaynu gaadhno maalin kale inaynu gaadhi doono war uma hayno runtii soomaalidu waxay tidhahaa talo waa mar aad gaadhi weyday iyo mar aad garan weyday waqtiga chance-ka qaaliga ilaahay nagu soo dhaweeyey rajaynaya inaynu gaadhno aynu ka faa'iideyno dhammaan dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iideyno waqtigaas annagoo fariinta marka u soo gudbinayna ka wanaag faris ahaan iyo xumaan reebis ahaan guddida wanaag faris iyo xumaan reebista iyadoo marka afkooda aan ku hadlayo waxaan aad iyo aad ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad chance-ka inaan la dayicin Axmed Khaalid Farax Telefishinka Real Hargeysa.